musharaxiinta golayaasha deegaanka degmada berbera maxamed ibraahim ismaaciil dable iyo musharaxa golaha wakiilada maxamed jaamac liibaan ayaa taageerayaashooda degmada sheekh kala qayb galay ololihii doorashada ee maanta waxaana halkaasi isugu soo baxay taageerayaal aad u tiro badan oo lulaya calanka xisbiga wucud iyo sawirada labadan musharax waxaana goob fagaara ay kala hadleen dadweynaha ku dhaqan degmada sheekh balse ugu horreyn waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey labadan musharax qaar ka mid a waayeelka waxgaradka degmadaasi sheekh waxa aan ku soo dhoweynaynaa degmada sheekh musharaxiinta hareerahayga taagan golaha baarlamaanka maxamed jaamac liibaan iyo golaha deegaanka ee berbera master maxamed dable wax kastaynu tabayna kuwii qabanaya waa kuwan maanta inala jooga iyo kuwa kale inaga maqanba labada musharax maxamed jaamac liibaan iyo maxamed dable golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka anigu hadalka badi maaye laba qodobu baan odhanayaa waar horta deegaankii qoladii horee joogtay mashaariic baa dbwall ay bixisaa fara badan wax deegaanka oo dadkeenna ay qaateen ma jiraan dad aan deegaankeenna ahayn baa haysta mashaariicdii gobolka marka labada musharax ayaa insha allah inooga soo dhici doonaa deegaankeenna mashaariicda inagu xaqa u leenahay waxaa la soo xuray raggii xusbiga uxud wax u tari lahaa deegaamadeennana wax u tari lahaa waa maxamed labada maxamed maxamed jaamac iyo maxamed dable in maalinta codaynta aynku soo bixi doonto maalintaa codaynta qof ka qabsaami karaa iyo qof joogi karaa iyo qof ku dhukaari karaa ma jiro musharaxiinta maxamed dable iyo maxamed jaamac liibaan ayaa iyaguna uga mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan degmada sheekh soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen iyaguna halkaasi ku soo bandhigay qorshayaasha u dejisan haddii ay ku guulaystaan kuraasta doorashada ay ordayaan ma nabadba hooyada aqoontahay ma nabadba sharmashiikhdii soomaalilan ma nabadba aad iyo aad baan idin salaamaynaa waan idinka mahad celinaynaa annagoo degmadii berbera maanta hal maalin baynu lahaynaan u doonayna isaga soo gudubno oo wakhti badan naga qaatay xilliga cadad kuleelkaana sugaysayn weliba haddana sidaa u joogtaan aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa uma qalanno laakiin madaxa noo saarantiin sheekh maanta qarankan kama istaahisho inay ahaato gireydhka degmada d degmada c waa in ama laga daayaa ama gareydhka lahayd la siiyaa taasi ugu horayso iyo wax badan oo degmadani tabayso insha allah waxaan ku howlgeli doonaa wixiin intii awooddeeda inaan qaranka ka qayb qaadanno idinkana maanta arrinku idinku idinla yaallaa annagana berritu maanta waajibkiina yaalla arrinka kubadda xaggiinay taallaa waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu taageertaan sidaa nagu soo baxdeen codka oo noogu codaysaan maalinta 23 May insha allah waxaynu ognahay magaaladani siday uga carradantay dhammaan waxyaabihii horumarka ahaa ee xaq ugu lahayd gobol degmada berbere iyo gobolka saaxib ma garanaya waxay ku mutaysatay waxaa la ii sheegay inay macallimiinta gobolka degmada berbere gunno leedahay laakiin kuwa degmada shiikh aanay gunno qaadan waa arrin la ii sheegay hadday jirto waana arrin mudan in laga daba tago shacabka reer shiikh waajibkoodii way ka soo baxeen oo way dhiseen shiikh laakiin gacan baa maqan sii degmada berbere ay xaq ugu lahayd baa maqan tay gobolka xaq ugu lahayd baa maqan tay qaranka xaq ugu lahayd baa maqan yaa mas-uuliyaddaa gabay kuwaynu dooranay shalay maxaa yeelaysaan maanta ma sawiriyaka waa dhi la soo buufiya ayaa idin raalli gelinaya naftiina beenha u sheegina ninka shalay aad doorateen ee gaariga lahaa duugga ah ee maanta 30 gaari isku soo sawiray ee 30 heesood laga qaadaayo ee shalay isagoo qaawan doorateen maxaa ka yeelaysaan maa maxay waa miyuuna dalasanaya ma waxaynu aqbali karnaa mayaanu incaayaynin marku maanta idin yimaado idin idhaha haddana cod isiiya miyaanay meesha shiikh ahayn ma aniga waxa weeyaan magaaladan shiikh waa magaalo dhiiggayga ku tallaalan ilaahay waxaan ugu ballan galay inaan u doono aniyo maxamed jaamac xaqeedii ka maqnaa hadday murka qadhaadaanayso idinkana waxaa idinku waajiba inaan la gaystaan golayaasha inanka shalay doorateen isagoo cawlan oo madow oo
ee maanta soo naaxay ee kontonka gaari idiin soo kaxaystay ee 72kii rabadaan idinkoo la dhibaataysan si caruurta u ciisiin laydeen idinku walacsaday ee idin yidhi eerka sidan u dhergay sidan u boobay sidan u qaatay san ugu takrifalay maxaa ka yeelaysaan hadduu idin yimaado maxaa ka yeelaysaan ilaahay waxaan ka baryayaa anuu maya reer halkaa imaado ilaahay waxaan ka baryayaa inaan xaqeedii ruusta halkaa imaado koob iyo sotorka bisha may kowda waa inay xaaladdu kala caddahay waa inaanay waxba isku jirin maxamed cabdilaahi soo fadhiistee star tv berbera xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegiyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega idahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group